وزارة حرير كقول يا شيء رمها دستور كسومال لنا يا ما أنت تعبر كصعب سو وطنية يفهم كحقوق الأساسية قائد دستور كأفر تقار كمدة إلا لينرت الدقمة بورما يجمع عليها تعبر كانوا صعب دون مدلب مع الموضع يا وحاسك كعشني وزارة حرير كقول يا شيء رمها دستور كسومال لنا هي هيد محل جي أصل أورجانيزيشن كأس أرض لينرت اللي قلته وبري حفهم كحقوقها أساسية أي كل يهين دلكن وغرينا يا وحتى وبركم فري أقسم ما حرمته وطني يضع يتو بركة دستورك وزارة الحرير كقول يا شا عبد الرزاق يوسف جامعة وحنا بيري استيت تبكي بشا يسقالي تدوية تبكي استيت تبكي وكفر مي ديسمبر قيد سكوبات وصدر الكلام مقال الهرجيسة قيد اللي بعدنا وكمان تهاكن كفر مي أصلا الله بعشرين أصلا عندنا أنو كوزارة هان أدام نيو وزارة الحرير كقول يا شا يا رما دستورك حرمته وطني يضع iyo tababarada dastuurka oo kamid ah wasaaradu ee guud ahaan waxaanu runtii soo dhaweeyaynaa barnaamijkan horena wasaaradu barnaamijka way u waday in dadka gaarsiiso xuquuqaha aasaasiga ah iyo dastuurka iyo wadaniyada oo intuba ay ku dhan yihiin dastuurkeena wadaniyaduna wuxuu ka bilaabmayaa waa dastuurka qofkuna waxa weeyaan inuu marka doonayo wadaniyada barto imika dastuurkeenaas wadanadu waa qofku meeshu ku nool yahay inuu barto dalkiisa calankiisa waxyaabaha gaarka u leeyahay iyo khayraadkiisaba dastuurkeenana intaa uu ka hadlayo qodobka koowaad ilaa ka toddobaad ayaa ka hadlaya qarankeena iyo waxyaabaha inuu gaarka u leenahay iyo xag uu ku yaallo iyo waxa weeyaan siduu yahayba ujeeddada ugu weyni waxa weeyaan aynu halkan u joognaa runtii dad aqoon yahaan ah oo karaamaya karti labaatiino marka la doonayo dastuurkuna waa xeerka ugu sarreeya dalka sidii la sheegay sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay yaxye maxamuud axmed oo ka socday hay-adda maxalliga ee asal iyo garyaqaan mukhtaar oo bixinaya tababarkan ayaa waxay yidhaahdeen dastuurku wuxuu faa'iido u leeyahay oo ka mid yahay waa wax lagu heshiiyey wuxuu heshiiskaasi noo hagayaa oo uu leeyahay dastuurkeennu sharci kaste oo islaamnimada ka soo horjeeda ama wax kastoo islaamnimada ka soo horjeeda waa waxa shaqaynaya haddii reer boorama maanta fursadii koowaad ee sanadkan sii dhammaanaya waxaan ugu hadlay inaynu tababar ka wada qaadano laba cisho wada joogno bulshada kalena gaadhsiino waxaan rajaynaynaa insha allah intaynaga baqana inuu gaadho wasaaradda dastuurka oo hawsha nagala shaqaysay dowl cisho ka horna aanu ku wada qabanay hargeysa booramaana noqotay meeshii labaad ee sanadkan intaan sii dhammaanin waxaanu leenahay waan uga mahad celinaynaa aan thank you intiina kalena waxaan leenahay barasho wanaagsan muhiimadda weyn waa inaynu baranno dastuurka oo ah sharciga u sarreeya ama heshiiska bulsho ee u dhexeeya dadka reer somaliland aynu nan ku celino inteenan kooban ee maanta halkan loo dhigayaa bulshada qaybaheedii kala duwanayd maadaama aad ka socotaan magaaladan qaybaheeda kala duwan ururada bulshada rayidka xirfadlayaalana aqoonyahano kala duwan aad tihiin oo ku celin kara waxay halkan ka bartaan dadkay ka yimaadeen barana kara degmooyinka ka hooseeya caasimada labaad ee gobolkeenan muhiimadda horta tababarkan waa intaa ugu dambeyntii ayaa waxaa tababarkan soo afmeeray xogayaha gobolka awdal mustafa cabdi axmed duudu iyo maayarka degmada boorama mudane maxamed axmed warsame baradhe waxayna soo dhaweeyeen tababarkan ay wasaaraddu wado iyagoo sidoo kalena ku bogaadiyey wasiirka xiriirka golayaasha maadaama tiin dhalinyartii wadanka ku noolayd inaad barataan dastuurka oon baranno oo la qaybo waa xuquuqdaada aad ogaato oo waajibka ku saaran aad ogaatay waa muhiim dal aan dastuur lahayn adduunka ma jiro dastuurkeenna weliba kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo dhaqankeenna suubanba inta badan laga dheegtay inaynu dhuganno oo fahanno xaqa aad leedahay iyo waajibka ku saaran qaranka ka saaran insha allahu tacaala intaasun baa runtii anigoo ka wakiila guddoomiyaha gobolka oo barnaamijkan isagoo ku qornaa oo hawlo shaqo ku soo baxeen oo ii soo igmaday barnaamijku noo furan yahay dalka soomaalilandna ujeeddada laga leeyahay dastuurka waxa weeyaan dadkuna ay ogaadaan waxa ay xaqa u leeyihiin iyo waxa xaqa loogu leeyahay kaasi oo aan doonayno in de qof kasta oo muwaadin ahi uu ku ogaado waxyaabaha ka khuseeya sidaan ka warqabno ama laga warbixiyey sanadkii 2011 bay ahayd markii dastuurkaasi loo codeeyey
taasina waa ta keentay in bulshada reer Soomaaliland isku raacdo inay yeelato dastuur iyada gaar u ah. Waxaa laga yaabaa in badan inaanay garanayn aan waxa ka mid ahaa dadkii u codeeyay. Waxaa muhiim ah inaynu aqoontaasi baranno, gaarsiino bulshadeenna qof kastaana yaqaano xuquuqaha aasaasiga ah ee uu siiyay dastuurku. Oga mahadnaqaya cid kasta oo qaaraanka hawsha lagu fulinayo ka qayb qaadatay iyo wasaaradda oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii qof kasta oo muwaadin ahay uu baran lahaa kor u qaadista dastuurka iyo wadaniyadda. Wasaaraddu waxa kale aasaastay xarunta wadaniyadda Soomaaliland, taasi oo doonaysa in qof kasta jiilkan cusub uu noqdo mustaqbalka dad dalkooga jecel, dadkooga jecel leh dastuur iyo xeerar iyo nidaamyo, kaasi oo keenaya in dalka horumarkiisa kor loo qaado. Dalkuna haddaan u lahayn xeerar iyo nidaamyo iyo kala dambayn, wuxuu noqonayaa dal aan lahayn horusocod fara badan. Waan ku bogaadinayaa inay hay-adda asal iyaduna gaarsiiso bulshada. Tihiin waanu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Buurama.